شنتي سنة لصال دافي وحنقرب وها ونقرب تاجنا ولا شقينا أي مدحويني هو مدرنا محمد عبد الله محمد فرماجو مدحوين فرماجو قبيل كي أنت إيه دي بن ميسر لين ورول كان وحنا وقتي قفر هير كي جا أنتو قعنتي قبتنا إما بهن ورني كان ناصي هاي مدحوين فرماجو أنت حسوسطة ركمي ده هو كان يفضياني maalinkii ololihiisa doorashada aan ku biiraayo dad badan baa waxay dhahayeen ninkan lama dooranayo waqtiga sagal lumin qarqad waxay u tilmaameen oo reerka ay la soo xiriiray warneyo nin waraarsan baa tahay ninkan isaga haro ragga kale oo potentialka raa laakiin waxaan aaminsanaa maadaama aan ninkii u qaabil sanaa warfaafinta inaan ka gadi karo bulshada Soomaaliyeed inaan ka gadi karo xildhibaanada Soomaaliyeed inaan garab u noqon karo shantii sano iyo saddexdii bilood uu xukunka joogina waxaan u ahaa garab waxaan dowladnimada u ahaa gaashaan waxaan ku dadaalayaa inay Soomaaliya hor u dhaqaaqdo waxaan ku dadaalayaa in ummad Soomaaliyeed sharaf iyo cizzi hesho waxaan ahaa mar walba qof daacad u ah qarankiisa iyo dalkiisa waxaan aaminsanahay kobcii maskaxeed iyo garaad ee aan ka soo qaaday muddadii aan ka tirsanaa iyo muddadii ka horreysay oo ka shaqeynaynay aniga iyo walaalkay Yuusuf Xasan warbaahinta iyo sidoo kale siyaasadda oo la taliyaa aan wasaaradda dowr ka soo noqonay waxaan islaayahay waad u bislaatay inaad maadaama qarankii xafiiska ugu sarreeyay ka khidmaysay oo ka adeegtay waxaan islaayahay reerkaaga inay kugu aamini waayaan inaad ayaga matasho maadaama aadan hadda ka hor wax u soo doonan oo aadan u dan sheegan oo aadan Google u dhigan oo aadan dhihin walaalayaal wax siiya waxaan isleeyahay maanta un da afartanaad ku sii dhowahay inaan ka mid noqon karo dadka kursigaas inay idinku matalaan oo ay ku fadhiistaan ay u cuntanto dadka kursigaas geeyo qof qowlkiisa iyo ficilkiisa idinku matali karo doorashada markii gabagabada ahayd ayaa nin siyaasi horeer ka tirsan wuxuu ii soo faray fariin wuxuu igu yiri warninkii maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ahaa adigii iyo fahda ku xaray dadkii kale faceka uga baxeen ka soo bax waxaan ku iri taariikhda reerkan ee cusub iyo siyaasaddan arta ka soo bilaabatay lama hayo qof beeshan ka dhashay oo nidaam uu la shaqeynayo iyo madax uu la shaqeynayo khiyaano waxaan ku gaarnay martabada aan maanta kula shaqeyno madaxweynaha iyo madaxweynayaashii ka horreeyay daacadnimo xilkasnimo iyo rusheegis wiilkayga ma raba in la dhaho aabihiis inuu ahaa nin khaa'in oo dhowr jeediya saaxiibadiis waxaan mar walba aaminsanaa in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inaan garab taagnaado inuu sharaf iyo karaami igu kordhayo mooyaane inaysan dhibaato iga soo gaarin mudanayaalii mar weyn odayaasha dhaqanka ee reerka halkan ku sugan gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga waxaan idin weydiisanayaa insha allaahu haddii aad qayb ka noqotaan ergada kursigan inaad kalsoonidiinna isiisaan inaad idinku matalo golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya anigana waxaan idinka ballan qaadayaa adeerkii duurduuraa yidhi qofka markuu wax raadinayo waa qof xariif oo baryo badan oo runsheegis badan laakiin markuu kursiga helo waa qof dhunteed waxaan idinka ballan qaadayaa inaan dhabarka idin jeedo doonin inaan kiina xanuunsan kiina caafimaad ka qabo inaan matalaadaas ka soo bixi doono waxaan ahay qof xub ogaalah waxaan ahay qof ka warqaba deegaankii aan ka soo jeednay waa deegaan runti deegaanka soomaaliya ugu muhiimsan waa wabiga shabeelle meeshu ka soo galo dalka annagaa degna oo beero ku haysanna oo xoolo ku haysanna magaalada ceel barda la yiraahdo ee gobolka bakool oo iyadana xuduuda bulshada kursigan lagu matalaa degan magaalada balad xaawi iyo mandheera bulshada kursigana degan iyo inta u dhaxayso oo ka mid tahay magaalada qoryooley ee gobolka shabeelle hoose waxaa jira aniga hooyaday xildhibaan
محمد برالة راح أه ذكي أنا وحصل صوت برني مقالة البلد وين حاقد البندوين أنا كسر وذا بربارني دكسيد القرآن كأوجي شيخ أنا في حاجة أصلا أنا وذا لقني سكول عمر بن الخطاب أنا وذا تقني إيوه لا ليه هذا كله نغير يا ريدا ما أنت قلها شعب وكجرس خويا ذي دوري لا تنسن جرجة ذي كم قمت وحين وقام قمت هاي وعلاب إنا يكسر نقطنا وحي كحر انتهي سيد الأول على يضدك ديغانك وذا الدقن ديغانك أنا الدقن هاي ما أنت وحيليه من حلبان حلبانو دالين يراء ومسؤوليين وحل كسا وكل مركع نشا كيسا يكاكو انتهي إن ضدك الأول على يضدك بريء يقلبين ضدك صوماليات يقولك أول الدقن من الأول على يضدك أنا قلوح أنا من سنة هاي أقوانت عن الله يضدك ريهيرا يا صاحب تلمذا أن الله يا حيد ضفر بضنا ما أنت قاها شعبك كجرتا إنا هدي أن اسكاشرنا أن كسر علم كرنا ماشي أن جوبني هذا حسوس سلطان قوري الله تصل كهر لفذا مساجد مقالة بلدن كتالا منا الوالد الله ونحر استاه شعمر شيخ مدي الله يا شهتها وكتب ذلك آخر ناي مساجدك عرفت مساجدك اللي رادنا الشيخ فرحة جداهرة شاف كاها إيش عبد الغادر وخطيب كاها مدرسوين كمجال هذا بردوين كوي علىنا ضمان معلمين تو أنت غبا ذا غير كي أهاي وحنا هين قيس الغوية قائمة دين هي أخلاق هي وحبرشة هي احترام حدان هو نصيدي عن هرموت وجوهن بشدة هيران ونلاه وجوهن ما أمنا قلنا وأنت علينا تقول كغير قارنة ونهرموز كنا قلنا أنا واحد من السنة هاي هنا كوبا هانتا هاي إندي بوشيسين رسمية للاقرب خيرها أن ديجان وذاك النهي على عطنا لقيت